shir laba geeso oo dhawaa ay ku yeesheen dalka Faransiiska iyo oo ay kaga wada qayb galayaan shir madaxeedka dalalka hodanka ah ee G7 ayaa Johnson ku cadeeyay inuu dalkiisu ka soo horjeedo dagaalka ganacsi ee dhexyaal Mareykanka iyo Shiinaha toddobaadadii la soo dhaafay waxa uu xiriir diblomaasi oo aad u wanaagsan u dhexeeyay Boris Johnson iyo Donald Trump xiriirkaasi oo sii socday ilaa maanta oo labadaasi hoggaamiyay ku kulmeen shirka G7 madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in Mr. Johnson uu noqon doono ra'iisul wasaare weyn isla markaana uu yahay ninka ku habboon ee Britain ka saari kara midowga Yurub waxa uu sidoo kale saadaaliyay in labada dal ay dhawaan gaari doonaan heshiis dhanka ganacsiga oo aad u ballaaran kadib marka ay Britain ka baxdo midowga Yurub Mr. Johnson ayaa ugu hambalyeeyay Trump dhaqaalaha Mareykanka balse waxa uu ku booriyay inuu si shaacbaxsan ugu furo suuqa dalka alaabaha Britain sida hilibka ariga doofaarka shirkadaha maraakiibta ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in Trump uu cadeeyay in hay'adda caafimaadka Britain ee NHS aanay sinaba ugu jirin arrimaha ganacsi ay ka wada xaajoonaya Mr. Johnson ayaa sidoo kale u sheegay Trump in Britain ay ka soo horjeedo dagaalka dhanka ganacsiga ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha taa beddelkeeda UK taageersan tahay heshiis ganacsi Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Warkii Star TV